السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدبان وسلام يا غربة شوكتا دياسبرا رير سومالي لاند ملك ستيشوغان هدي بيمينغام تاي هدي شفيل تاي هدي كاديف تاي هدي بريستل تاي هدي مانشستر ليفربول ملك ستا وأد شوكتان وان إذو وضا سلام يا سلام كالغ عائلة يعني إذو وضا سلام يا and هول وين أو آدي آد مهم دلكي نواه أيانا سوغيسة وأرنتن كسابسن and Kevin Williamson inu table ka degay baarlamaanka and bill ka soo ah inu ku guuleysto oo ay baarlamaanku in atrafo oo hadhowna oo boqorku saxayo imika first reading ki way ka baxday oo ku guuleystay second reading ki bay no haray third reading ki bay no haray waxa ay no haray oo kale inay gudi u gudubto waxa kale oo ay no hadhay inay lords ka gudubto waxa soo dhan markay soo ay dhamaato oo aynu ku guuleysano markaas boqorku saaxaya ascent act bay noqonaysaa ascent ayu saaxaya aan marka waxaan rajaynaynaa meel kasta joogtaan ba waliba khaasatan Birmingham asxaabteyda Birmingham joogta waxaan gaar ahaan uga codsanayaa in NBA-da u codeeya inay door ka ciyaaraan inay vote gareeyaan second reading-ka oo dhici doona 24 November ama ka dambeyn doona ma garanayno waynu soo sheegi doonaa waraaqo ayaa la idin soo gudbinayaa warqadana waad u diri doontaan insha Allah oo NBA-dina u diraysaan campaign-ka waa wada leenahay wada safiiraatihiin door weynaad ka wada ciyaartaan arintaasu kulligeen ayay saameysaa waa danteena waa dalkeenni iyo xurnimadiisi saasan hadalkay ku soo waageeraya kulligiin mar labaad aad baan idin wada salaamayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan waa dr. Cabdi Xakiib Saciid sirxiinka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland waxaan halkan joogaa dalka boqortooyada Ingiriiska magaalada London shir weyn oo ka dhacay oo lagu soo marti qaaday wasaaradahan shirkaasi oo jeedadiisu ahayd MTN sidii ay ardayda reer Soomaaliland fursad ugu heli lahaayeen inay helaan deeqaha waxbarashada caalamiga iyo inay galaan sidoo kale imtixaanada caalamiga ah ee sekondariyada ee jaamacadaha lagu galayo waxaa ku jooda martiqaad rasmi ah oo ka helay xarunta loo yaqaano Learning Resources Network oo ah xarun weyn oo runtii diyaarisa imtixaano caalamiga oo dunida oo dhan laga qaado waxay fursad u heshay Soomaaliland inay qayb ka noqoto ardaydoodu imtixaanadaasi ay galayaan ardayda kala dunida ku nooli oo si toos ah u tartamaya runtii waxbarashadooda si toos ah uga qaybsanaya deeqaha waxbarashada caalamiga waxaa ku timid runtii isfaham waxaa ku timid dadaal joogto ah waxaa ku timid adkaysi iyo samir aan u soo adkaysanay aniga wasaarad ahaan aan ku hoggaamino dalkeennii iyo ardaydeennii aan fursada u raadino waana fursada runtii aad iyo aad muhiim u ah waxaan u mahadnaqayaa madaxda sare ee xaruntaasi iyo hay-adaha la shaqeeya waaweyn oo runtii qayb ka qaadanaya inay ardaydeennaasi runtii helaan deeqaha waxbarasho adiga dumar sidee salaam aleikum